madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil ee Saylici ayaa kulan la qaatay xogeyaha guud ee ururka dowladaha Islaamka 22-ka bishan aynu ku jirno. Kulankani ayaa lagu qabtay boqortooyada Sacuudi Arabiya ee magaalada Maka al Mukarama. Sidoo kale dalka Soomaaliland ayaa lagu daray markii ugu horreysay diiwaanka boqortooyada Sacuudi Arabiya, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay qasriga boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Mina ee deegaanka barakeysan ee Xijaas. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil ee Saylici iyo wufuud kale oo casuumaddani loogu sameeyey qasriga waxa uu boqorka dalkaasi sheegay in looga hortegayo kooxaha mayalka adag ee huwan magaca Islaamka. Sidoo kale wuxuu isaguna kulankaasi ka hadlay xogeyaha guud ee ururka dowladaha Islaamka ee la yidhaahdo IOC, Sheikh Dr. Maxamed Cabdikariin Al-Ciisa, waxaana uu sheegay in kulankani astaan u yahay midnimada dadyowga iyo dowladaha Islaamka, islamarkaasina loo baahan yahay in dunida la tuso sida Islaamku u yahay diin raxmadeed. Kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ay Soomaaliland kala qayb gasho dunida muslimka ah, waxayna ahayd fursad dahabi ah oo u soo hoyatay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, sababta oo ah marka laga yimaado kulanka boqorka. Waxaa kale oo uu madaxweyne ku-xigeenku fursad u helay inuu la kulmo xogeyaha guud ee ururka dalalka Islaamka Carabta dalalka Islaamka.